ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee mutadawiciin ayaa deegaanka Ceel Jaale ee duuleedka magaalada Beledweyne waxay ka bilaabeen deeq dhowaa kuwa ay siinayaan ku dhawaad 600 qoys. Qaar ka mid ah bulshada ka faa'iideysatay ayaa u mahadceliyay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in sidaan oo kale la isku garab istaago. howlo la taaban karo ayay saaka ka qabteen magaalada Beledweyne. Anigu ku hadlaya afka bulshada ku nool magaalada Beledweyne, waxaan leeyahay jasaakumullaahu khayran. Hawsha aad bulshada u haysaan runtii waa wax aad loogu farxo. Dad fara badan oo ka mid ah dadka kasoo barakaco magaalada oo banaanadan daadsan ayaa saakay dabcan howlo baaritaano caafimaad iyo dawooyinba la siiyey. Wayna u baahnaayeen, waxaan dhihi karaa wax ay aad ugu baahnaayeen waaye. Marka dadkii ka faa'iideystayna Ilaahay idinkana caafimaad hayna siiyo, walaalaheen dhalinyarada ah tiimkan ka yimid magaalada Muqdisho oo runtii dhalinyaro mutadawiciina ah naftooda soo huray, qarash soo geliyey, diyaarad soo raacay, halkan yimid si ay idinka idin caawiyaan. Waa dareemi karaysaan dhibaatada sida ay uga damqadeen, sida ay maxaan ku yidhaahdaa u damqanaysa iyagu ku dhoodo. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ayaa sheegay in deeqada waa ay gaarsiiyeen deegaanka Ceel Jaale, islamarkaana ay deegaana hor lagu fatahaa dubiga Shabeelle u geystay sii gaarsii doonaan. Wuxuuna sheegay xilliyada wabiga noqo inay ka dhalan karto caafimaad darro sida shuban biyoodka oo kale. Maanta waxaan ku suganahay duleedka magaalada Beledweyne, gaar ahaan meelaha loo soo barakacay dadka maaragtay biyaha soo barakaceen maaragtay deganyihiin qaxootigu ku yihiin deegaanka Ceel Jaale. Waxaan ka sameynaynaa kambeyn daawo qaybin ah oo anagoo ah dhalinyarada mutadawiciinta Soomaaliyeed oo ka nimid magaalada Muqdisho. Maalmahan aan joognay maaragtay sidii loo garab istaagi lahaa dadka ku dhibaatoobay fatahaada wabiga Shabeelle isbuucii lasoo dhaafay magaalada. Waxaan joogi doonaa insha allah muddo anaga oo garab istaagi doono howlo badan oo kala duwan ka samayn doona magaalada duleedkeeda oo ay dadku soo barakaceen. Maanta dhibaato badanaa ka muuqata dadka anaga waxaan maanta bilownay howl daawo qaybin ah dhakhaatiir aan soo wadnay oo aan kasoo waday magaalada Muqdisho ilaa 6 dhakhtar waxay qaabili doonaan qeybaha kala duwan ee bukaanada caruurta 5 sano ka yar hooyooyinka uurka leh iyo dadka kale ee waaweyn maaragtay xanuunada baahsan ee meesha ka jira ee ka dilaaca deegaanka maaragtay aan rabaa inaan insha allah hadduu ilaahay iraado inta aan ka caawin karno karaankeena si lacaglaana daawo lacaglaana aan ugu qaybino si lacaglaana aan ku qaabilno bukaanadii hawsha way noo socon doontaa. Waxaan mahadcelinaynaa bulshada reer Hiiraan gaar ahaan reer Beledweyne ee garab nagu siiyey nagana caawiyey inaan maaragtay si qurux badan howleen aan ku talagalnay aan u qabsano. Maxamed Toon Cilaaw, wararka telefishinka caalamiga Star, Beledweyne.